jimciyada ummada alkhayriya oo inta badan ka shaqeysa arimaha samafalka inta ayaa waxay adeeg caafimaad ka fulisay degmada Farweyne gaar ahaan tuulada wadamo kaahil waxaan ay la kaashadeen hospitalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa dhaqaatiirta ka howlgasha hospitalkaasi kuwaasi oo ka fuliyay xanuunada kala ah laf xanuunka qanjax xanuunka dhaga xanuunka indha xanuunka cudurada guud wadna xanuunka iyagoo adeegyadaasi oo dhani ay ugu fulinayeen lacag la'aan dadweynaha ku dhaqan tuulada wadamo kaahil ayaa soo dhaweeyay adeegani lacag la'aanta ee caafimaadka ee howlihii u baahnaayeen ay uga fuliyeen jimciyada ummada khayriya iyagoo ugu mahadceliyay cid kasto ka qayb qaadatay hawshani ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta degmada Farweyne oo horkacaya gudoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha tuulada wadamo kaahil oo iyagu ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan maanta goobtan oo ka tirsan degmada Farweyne wadamo kaahil oo ah deegaanka ballaaran waxaanu maanta halkan ugu mahadcelinaynaa dhakhaatiirta faraha badan ee noocyada badan isugu jirta ee ka socota Hargeysa International Hospital oo dhakhaatiirta waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxqabad ka fiican oo ah halkii aan ugu baahnayn dad biyo noo keena waad arkay ku wax ku keena laakiin waa kuwa dawooyinka ugu qaalisan qofka tahli kari waayey inuu gaari raaco qofka tahli kari waayey inuu dhakhtar wuxuu ku tago aan haysan qofka tahli kari waayey ee waayeelka bartaa ku jicsan leh maadaama aad ugu timaadeen oo saan u arkayna idinkoo qalabkiini oo dhan sida dawooyinkii sida shaqaalihii wada wax walba shaybaarkii wada aad iyo aad baan dhakhtarka Hargeysa International Hospital ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtan jasaakuma baan leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waxaa dadkaasi waxay isugu jiraan dadkii lafaha dadkii maqaarka dadkii caruurtii yareyd indhihii sankii cunihii iyo dhegihiiba waxaan leenahay oy taasay ugu ballan qaadeen weliba dadka wixii qalliin noqda inay iyagu bilaash ku qalayaan oy gudbinayaan wixii kalena bartaa inay dawooyinkeega ku siinayaan waxaan ugu mahadnaqayaa gaasimaha International Hospital gudoomiyaha dhakhaatiirta waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka ummad runtii meeshani waxay ku taallaa waa meel xuduuda oo xada bulshada waxa weeyaan waxa laga yimid maanta meelo fogfog baa laga yimid oon ahayn uun wadamo kaahil iyo Somaliland dadkaasina waxay soo doonteen dawada maanta samafalka ee bilaashka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa cid kasta oo wax ka qabatay oo soo abaabushay run ahaantii ururka ummad waa urur halkan wax badan ka qabtay waa mahadsan yihiin iyaga iyo gudoomiyada iyo culimaduba way mahadsan yihiin iyagana khayr baan idiin rajaynayaa baan leeyahay abaalkaana waa kuwaanu idiin hayno waxaan kaloon qoladan leeyahay wax weyn baad qabateen maanta 550 kaar baa halkan aad ka qabateen dadka joogaana 1200 ilaa uu yahay runtii waxa weeyaan wax weyn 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 oon hore loo arag ayaad meesha ka qabateen waa maanta annaga waa noo kow dhakhaatiir caynkaasa oo halkaa wax ka qabato intaasoo dad daweysa kow bay noo tahay sharaf weyn baanu idinku nahay wixii kalena waxaanu rajaynaynaa inaad insha allah haddii alla yidhaah wax ka qabataan ood kusoo noqotaan annaguna waan idin soo dhoweynanaa si fiican baan idin soo dhoweynanaa sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa Cabaas Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo mas-uuliyiin ka tirsan cisbitaalkaasi waxaana hadaladoodii ka mid ahaa ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa ururka ummad oo si qurux badan runtii halkan uga qayb qaatay in dhakhaatiirtu halka ay joogaan qayb la xadla ka qaatay waxaan soo kale u mahadnaqayaa gudoomiyaha degmada Farweyne gudoomiye Faisal odayaasha kale ee runtii sida quruxda badan halka noogu soo dhaweeyey waxaan leenahay runtii waxaadna tusteen in dad walaalihiin ay idiin yimaadeen annakuna insha allahu tacaala oo markii koobaad aan nimaadno 500 qof baan ugu soo talagalnay 1200 iyo in ka badan baa meesha taagan insha allah waxaan rajaynaynaa intaas iyo in ka badanba inaad naga heshaan waajibka naga saaran ummadan waa mid u baahan mar kastaba inaan u hawlgalno waatanan u hawl jirno cid kasta oo jecel horumarka ummadan iyo bulshadana waxaan leenahay hore ugu socda horumarka ummadiina waxaan ku baraarujin lahaa waa markii 1930-aad Hargeysa International Hospital uu sameeyo adeegan oo kale adeegan wuxuu isugu jiraa baaritaan bilaasha oo dhammaan dadka la eegayo dawooyinkii bilaash lagu siinayo iyo ciddii qalliin degdega u baahatay ee daruuriya oo loo xawilayo
دخترك حفيز كيسة أما سنتر كيسة هركيسة قبل قبل دي وحال كاسي كالي وقدومية جمعية دوم مدى الخيرية إيدي إسماعيل عبدي وقم هاد عيد كستوك قيب قادتي هوشني وحنا هذا الذي سي كم إذا أنا يوكو هالله يح مقع بهوية أورك أمد وحن آذي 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 ما أنت هل كان نقوم هذا العلا إلهي بما هالله وقورين ما أنت ينصر تقليي إن يكون كبضان كنقف أي هل كان ما أنت يسكوي مادان وحن مرلبات أن آذي آذي قوم هذا العلا لغاتير تهرقيش الانترناشنال هورسبتال أورنو هانتي سيحة لعانة عود سيئي نوغا أقبلي ما أنت نوش رغينا يا ونوش رغينا يا إن كبضان كنقف oo ku oo ah shicibka ku dhaqan deegaanka oo dumakaahil ee degmada Farweyne dadkaas oo ah dadka aan awoodin in ay tagaan dhaqaatiirteena ama ruuhaanti dhaqaatiirtaasoo inoogu deeqday in ay dadkii u yimaadaan deegaankii isla markaana markay deegaankii ugu yimaadaan iyagoo 12 dhaqtar ah dhaqtar walbana uu takhasus ku yahay wax gaar ah ay dadkii deegaanka ugu yimaadeen ruuhaantiina ay la socdaan in ka badan shaqaalahooga oo noqonaya tiro 60 qof ku dhadhow ruuhaantii anaguna si habaysan oo qurux badan aan u soo dhaweeyney iyaguna si fiican oo qurux badan qalabkoogi iyo dawooyinkoogiiba sita dadkiina si fiican oo habsameed u baadhaya ninkii Ilaahay doow ka siiyana u doowada insha Allah aan uga rajaynayn inuu caafimaad ka siiyo marka maanta halkan waxa ku sugan in ka badan kun qof oo u yimid deeqda ay Hargeysa International Hospital ugu deeqday walaalahood in ay daweeyaan anagu bahweynta ururka umad waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dhaqaatiirta sharafta leh ee Hargeysa International Hospital sida quruxda badan ee noo soo ajiibeen hawshoodina maanta ay u qabteen Mise Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa.